taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay howlgal ay ka sameeyeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Talii ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Sakii Xuseen Axmed oo saxaafadda kula hadashay xarunta taliska ayaa kaga hadashay howlgal ay Muqdisho ka sameeyeen kuwa ay ciidanka booliska iyo hay'adaha kale ee amniga iska kaashanayeen laguna xaqiijinayay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Zakiya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dilkii wiilka bajaajla ahaa ee maanta mid ka mid ah ciidanka milishiyada Muqdisho uu geystay. Inaan la wadaagno oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan la wadaaga. Sidaa la socotiinba saddexdii maalmood la soo dhaafay ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay caasimadda ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo waxay ilaa hadda laga fuliyay dhowr degmooyin oo ka tirsan gobolka Banaadir, waana howlgallo sii socon doona. Intii howlgalladan socdeen waxaa suurto gashay inay booliska soo qabtaan dad looga shakisan yahay inay argagixisada la shaqeeyaan iyo kuwa qalqalgelinaya amniga guud. Sidoo kale abaare 9 saac galabnimo shalay ciidamada booliska oo gacan ka helay shacabka degmada Deyniley ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiigle ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Arintan waxay qayb ka mid tahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo caasimadda. Waxaa jira ciidamo dheeri ah oo la dhigay wadooyinka caasimadda kuwaas oo baaraya gaadiidka iyo wixii kale ay ka shakiyaan. Waxaan ognahay in qorshahan xaqiijinta amniga caasimadda ay la socdaan ama ay dhaliyeen culeysyo dhanka isku socodka meelaha qaar. Sidaas darteed waxaa la diyaariyey gaadiid lagu qaado dadka oo u baahan caawinaad oo la geeyay meeshii u baahan yihiin. Ciidamada howlgalka fuliyana waxaa la faray inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwa ay difaacooda jididka u taagan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay falkii askari ka tirsanaa ciidanka milishiyada ee dowladda hoose oo maanta ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah darawallada gaadiidka shacabka. Waxaan murugta la qaybsanaynaa qoyskii uu ka baxay muwaadinka Soomaaliyeed Allaah u naxariistay marxuum Ibraahim Aways Axmed. Sidoo kalena askariga dilka geysana waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dulqaadka ay muujiyeen iyo sida ay ula shaqeynayaan ciidamada amniga. Waxaana rajeynaynaa in ciidamada ay garab istaagi doonaan shaqadooda. Sidoo kale waxaan mar labaad bogaadinaynaa shacabka degmada Deyniile oo shalay si geesinimo leh ciidamada amniga ugu gacan siiyey soo qabashada gacan ku dhiigle ka tirsan Shabaab oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana ku kalsooni qabnaa in bulshada ku nool degmooyinka kale caasimadda ay sidaas oo kale ay ula shaqeyn doonaan ciidamada amniga.